Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland ayaa amaro ka soo saaray natiijooyinka labada sugayo ee doorashooyinka Soomaaliland, kuwaasi oo ah golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo kaliya ay ka harsan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Maxamed Cabdi Kaahin, wasiirka Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland, ayaa sheegay in marka ay soo baxaan natiijooyinkaasi aan la ogoleyn dabaaldegyada waaweyn ee waddooyinka la dhexmarayo, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo qalqalgelinaya amniga, sida uu sheegay. Dhinaca kalena, wasiirka ayaa musharixiinta faray inaysan ku dhaqaaqin fal ka baxsan nabadgelyada xisbiyada, ayuuna sidaasi oo kale faray inay ka fogaadaan waxyaabaha nabadgelyo darro keeni kara. Sidaa darteed, waxaan la doonayaa oo shirkan sharciyeed maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada booliiska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya, inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo, kow, dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanayaa in ay yihiin nabadgelyo darro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka. Noocan waaweyna sida blue lightka ka ciidamadu ridaan oo kale ah, oo qarax sameeya, oo khasaarana keena, kaasina waa mamnuuc. Musharixiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dawaal la guuleystay, daallabarya. Wax maxaanku idhaahdaa in shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay in maxaanku idhaahdaaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku idhaahdaaye ayaa mamnuuca. Waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka, inay u gudbiyaan xildhibaanada xisbiyadooda ka tirsan, hadduu u cid yahay iyo hadduu kulmiye yahay iyo haddii uu wadani yahay, in lagu noqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darrada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin. Cumar Guuxur, Baahinta City.